بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها قولها الشعب برلمانك فدرالك قدومي كحيينك أقلك سريع برلمانك دولة فدرالك مدحوين كحيينك دولة بنتلان قلياشك دولة هير فدرالي هير بنتلان قدوميها برلمانك بنتلان مدحوين ياشي هوري بالحنوية مدحوين كحيين ندي هوري بنتلان سراكيش عيدن قلبك سيدا حمناها باش عالم في سفاردها سياسيين تيو حقرتك السمدة يعقاشة يعلمها هوين كدل يرد الصحافة يغيبها بشد الرئيتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمرك هوري حلقة تعسيو قدريا قدوميه قبل كبنادر إنجلير عبد الرحمن يريسو وكوغير يوري مقالة الضوح إنا لله وإنا إليه راجعون يرونتي وقيرين حد الله وروها صحيح قالية ولو السيجارة يوها إلا يبددر وروها نل رونتي مشدة تقاني وضني جعلاين بدن كسر قبط ذلك الصومالي وحامر الجيل إن الله إن حرست الجمسي الذي سي قرابة سي دمان تي نصمر إيمان المسي إن تكذب وحن جعلها إلى مرك وهو الرئيس هل كان هم بليه وقدره دمان ومد الصومالية كارهان ومد الرب بنت اللان قبل يدقمو يتفولو يمي يميل كسو يكجوغان قده هدل كبنتلان يسيدو كره دافها الدنيا يدعال ده يميل كسو يكجوغان وحان وهم بلين يا سند قورة دهن كوية لباتنا دي أساس كي بنتلان وحان لا يهي فرحات فعيدة وحان موجسين دبال دك برحون وحان موجسين السوصوبح دماشاب دل يديود بكدعي وحن رجينا يا إني أرتاسي قيب قادته جلتانك يمن مضى كنت لاني يتصوم عليه والله أساسي ودنا يا لي مروي وحن يدنك السلام يا دمانتين السلام تصرفت فرحة بدن أن إليسو جيبنا يا مرلبات waxaa sharaf noo ah dhamaanteen inay u dabaaldegno sanad guuradii 2020-aad ee kasoo wareegtay aasaaska dawladda Puntland waxaa lagu mahadnaqayaa guulihii iyo waxqabadkii faraha badnaa ee halka caawa looga sheekeyay ee ugu horeysay dhismihii hannaankii dawladnimo adkeyntii amniga iyo dabagelintii horumarka dhaqaalaha siyaasadda iyo adeegga bulshada waxaan bogaadinayaa iskutashigii reer Puntland horumarkaas ay ku gaareen waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay sii wadaan halgankaasi loo gaaro hadafkii loo aasaasay Puntland oo ay ka mid tahay yegleelida dowladda dhexe ee federaal ah federaal ku dhisan kuna dhisan maamul wanaag iyo sareynta sharciga waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa aasaasiyaashii Puntland isimo siyaasiin waxgarad haween dhalinyaro ganacsato iyo qurbo joogba intooda nool waxaan u rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban intoodii dhibaatana janno iyo naxariis ayaana la weydiinayaa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 2020-aad oo runtii hawl adag qabtay dhammaan sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabkii iyo xoogagii ka qayb galay oo isugu jiray ciidankii iyo shaqaalihii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen fardooreydii u bixiyay Puntland haweenka sagaalka gobol walaalaha Puntland ardayda dhalinyarada shaqaalaha gaar ahaan caafimaadka beeraha kalluumaysiga shirkadda korontada dadamiska ciidamada taraafikada asluubta booliiska difaaca xeebaha ciidamada difaaca Puntland qaybahooda kala duwan sida daraawiishta
iyo daraawashta qaybteeda cigaalleyda ahayd kumaandooska iyo gaadiidka gaashaaman dowrkii weynaa ay ka qayb qaateen damaashaadkii saaka ka soo bilowday bartamaha magaalada Garoow. Waxaan dadweynaha reer Puntland ee ku damaashaaday gudaha iyo daafaha dunida iyo dhammaan walaalaha meelaha fogfog dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inooga yimid si ay xuskan inooga qayb galaan, waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo wafdiyadii la socday. Mudan ayaalay mar mooyin, maanta waa maalin weyn, waa maalintii la aasaasay dowladdii u horreysay ee xubin ka noqota dowladda federaalka, waa maalintii la ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya looga saaray ku-meelgaarka. Waxaan u jeedaa 1 Agoosto waa maalintii u horreysay ee la aasaaso dowlad ku dhisan federaal burburkii 1990 kadib. Sidoo kale 1 Agoosto waa maalintii la ansixiyey dastuurkii ku-meelgaarka ka saaray Soomaaliya 2012. Haddaba waxaan madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan u soo jeedinayaa codsi ah in maalinta 1 Agoosto loo aqoonsado maalinta federaalka, maadaama ay kulansatay labadaas munaasabadood oo taariikhiga ah. Way mudan tahay in bogagga taariikhda ee la xuso lagu daro 1 Agoosto. Mudan ayaa la marmuuyay. Haddii aan dib u milicsado geedi socodka dowladnimo ee Puntland, waxaa inoo sawirmaya taariikh horumar iyo taariikh dowladnimo la taaban karo. Tusaale ahaan, sanadkii 1998 sida aad ku aragteen filimada halka laga sii daayay, waxaa ka jiray Puntland 28 iskuul oo lagu kala dhigto 12 manhaj oo kala duwan. Maanta Puntland waxaa ka jira wax ku dhow 1000 iskuul oo dhammaantood ku shaqeeya hal manhaj oo midaysan. Ardayda ka qalinjabisa dugsiyada sare waxa ay u diyaarsan oo ay kala doortaan 13 jaamacadood oo dhammaantood la aasaasay 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale Puntland ku soo kordhay 23 isbitaal iyo 2,000 oo xarumood oo caafimaad oo lagu adeego bulshada oo dhan. Waxyaalaha la taaban karo oo adeegyadaas ka dhashay waa arrin aad u farax gelinaysa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Tusaale ahaan, waxaa la tallaali jiray dadka reer Puntland 3%, maanta waxaa la tallaalaa 87%, taas oo kordhisay da'yarta soo koraysa caafimaadkooda iyo baraarahooda. Waxaan sidoo kaleeto dowladda Puntland nasiib u yeelatay 12-kii sano ka bacdi inaan hogaan u qabanno Puntland maanta, una gaarsiino Puntland aan dhammaanteen wada hiigsanayn. Walaalayaal, waxaan guulahaas aan soo sheegay iyo kuwo kale oo badan ku gaarayna wadajir, iskaashi, wada shaqayn dowlad iyo shacab reer Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ee aan hogaanka u hayaa waxay leedahay yoolal waaweyn oo ay tahay inay gaarto 4 sano iyo 2 bilood ee soo socda haddii aan la idmo. Yoolka ugu weyn oo mudnaanta 1aad aan siinayay waa sugidda amniga iyo tayeynta xoog ciidan oo ay leedahay dowladda Puntland, kuna filan sugidda amniga gudaha Puntland oo ay ugu horreyso ciribtirka argagixisada iyo ilaalinta xuduudaha bad iyo bir. Waxaa diyaarsan oo tababaradii u dhammaadeen muddadii aan hadda joognay 1,500 oo boliis ah. Waxaa dhammaystirmay dayactir xeryaha daraawishta 2 ka mid ah. Waxaa iyadana la rajaynayaa 2 kaleeto in dhowaan la bilaabi doono dhismahooda, iyadoo ay dardar ku socoto kala hufka ciidanka iyo sare u qaadidda aqoontooda, agabkooda iyo daryeelkooda. Waxaa ka mid ah yoolasha aan hiigsanayno kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaan dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo muddadii yareed ee aan joognay shaqooyin fiican nooga qabsoomeen, annaga oo qorsheynayna in waqti dhow ay bilaabmaan mashaariic waaweyn oo isugu jira
dhismo iyo dayactir wadooyin halbowlo ah, ballaarinta dekedda Boosaaso, dhismaha dekedda Garacab, marsooyin laga hirgeliyo magaalooyinka xeebaha, dhismaha ayrboorka Gaalkacyo, iyo mashaariic kale oo halbowlo u ah kobaca dhaqaalaha Puntland. Waxay dowladdu xoogga saaraysaa sidii ay u horumarin lahayd ganacsiga iyo maalgashiga gudaha iyo dibadda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ugu bishaaraynaynaa in ay Puntland u furan tahay maalgashi iyo ka faa'iidaysi iyo kala faa'iidaysi. Iyadoo taalla taabagelinayo, ayaanu qabanaynaa shirweynaha maalgashiga Puntland oo dhici doona bartamaha bisha Sebtembar ee fowdada nagu soo haysa. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan kale oo ka mid ah yoolasha aan taabagelinayno adkaynta midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland. Puntland waxaa aasaastay shacab walaala ah ee gobolladii shanta ahaa iyo degmada Buuhood. Maanta 21 sano kadib, waxay noqdeen 9 gobol oo dhammaantood uu ka hana qaaday hannaanka dowladnimo una gaaray adeegyada kala duwan ee bulshada. Waa xaqiiq in gaabis iyo isu dheelitir la'aan dhinaca horumarinta ay jiraan sababo kasta ha keenteen. Dowladda aan madaxda ka ahay waxaan ballan qaadaynaa kuna shaqo bilownay inaan cadaalad iyo sinaan ugu adeegno dhammaan bulshada reer Puntland, gobol iyo degmo kasta ha joogaan. Si gooniya waxaan xoogga saaraynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay helaan difaac, daryeel, horumar dhaqaale iyo arrimo bulsho. Waxaan hirgelin doonaa hindise horumarineed oo ku aadan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn si bulshada gobolladaas u helaan horumarka ay mudan yihiin. Waxaan sidoo kale caawa halkan idinka sheegayaa in magaalada taariikhiga ah ee Talaax iyo caasimadda Puntland aa sanadkan inta uusan dhammaan la daah furi doono dhismo waddo isku xirta labadaas magaalo, iyadoo dhinaca kalena la daah furi doono waddo kale oo isku xirta degmooyinka Buucame iyo laamiga Laascaano. Intaas annagoo wadna ayaa waxaan barbarwadi doonaa tayeynta ciidanka iyo xoreynta degaanada gacanta dowladda Puntland uga maqan maamulada kaleeto. Mudanayaal iyo marwooye, 21-kii sano ee ay Puntland jirtay waxaa qorshuhu ahaa bulshaduna ku taamaysay in laga gudbo hannaanka doorasho ee qabaliga ah oo loo gudbo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo muwaadin kasta oo Puntland ah dhiibto codkiisa si uu u doorto mas-uulka matalaya iyo madaxda heerarka kala duwan ee maamulka. Inkastoo dadaal fara badan lagu bixiyey arrintaas, haddana maysan suurgelin sida aan korna ugu qaadno hamiga iyo hiigsiga dadka reer Puntland. Waxaan gaarsiin doonaa dadkeenna in ay wakiilada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku soo doortaan doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Taasi waxay xoojinaysaa dowladnimadeenna iyo kalsoonida ka dhexaysa shacabkeenna, shacabka wakiiladooda iyo madaxda sare ee dowladda. Waxaan idinku bishaaraynayaa in si dhaqso ah aan ku soo dhisi doono guddiga doorashada Puntland. Waxaa naga go'an in Puntland aan gaarsiinno hannaan doorasho oo qof iyo cod ah, taasoo kor u qaadaysa dadkuna inay helaan matalaad ay iyagu doorteen. Waxaan hubaa in dad badan oo ay ku jiraan dhallinyarada, haweenka iyo cid kasta oo ku dulman nidaamka qabaliga ay heli doonaan fursad lagu doorto. Mudanayaal iyo marwooye, waxaa mandaqada Puntland kasoo jeeda geesiyaal badan oo u soo halgamay naftooda u soo huray u dagaalanka xorriyadda, dhismo qaran, adkaynta midnimada Soomaaliyeed. Taasi waxay ka tarjumaysaa hadafyadii loo aasaasay Puntland oo ay ka mid ahaayeen ilaalinta wadajir iyo midnimo ummad Soomaaliyeed, welina taas ayay Puntland u taagan tahay. Nasiib darro, dagaaladii sokeeye ee 1990-meedkii waxay keeneen in la kala irdhoobo lana kala aamin baxo iyadoo dalku ahaa hal magaalo. Markii ay duntay dalkii oo dhan baatumay, dhaqaalahaasi, kaabayaashiisi iyo dowladnimadiisiiba haddaba si taas xal loogu helo, waxaa mar kale la baadi goobay dowladnimadii Soomaaliyeed iyadoo Puntland ay hormuud u ahayd hoggaan iyo shacabba. Waxaa xal loo arkay in markaa lagu dhiso nidaamka federaalka, maadaama lagu guuldareystay nidaamkii urursanaa. Maanta waxaa inoo dhisan
caasimada muqdisho oo ka soo kabanaysa lana soo laabanaysa bilicdeedii si kasta oo ay nabadiintu u wiiqaan. Waxaa jirta ceerigaahu boosaaso laascaanood gaalkacyo cadaada buusamareed beledweyne jowhar qaydhaho marka baraawo kismaayo baran garbahaaray hargeysa boorame iyo kuwo kale oo badan. Waxaa ogtihiin adeegyada maanta ka jira magaalooyinkaas intoodii badan burburkii ka hor kama aysan jirin. Baasaboorka maanta waxaan filayaa degmooyin badan waa laga qaataa. Mithaalka u yar weeye, marka hore waxaasu dhawr ku urursanayaan caasimada Muqdisho oo keliya. Sidaa aaweyd, waa inaynu fursad iyo dadaal gelinnaa sidii si hufan loogu hirgelin lahaa loona horumarin lahaa nidaamka federaalka aynu isku afgaranay. Mudanayaalay wuxuu yidhi, waxaan diyaar u nahay in aan qaadanno doorkii hormuudnimo ee bulshada ku dhaqan Puntland ka qaateen helitaanka xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba diyaar u nahay in aan kaalin mug leh ka noqonno dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo ku dhisan nidaam federaal ah, sarreynta sharciga, daahfurnaanta iyo isxisaabtanka. Maanta waxaa dheelinaya geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa jira tabashooyin soo taraya oo ah in la baalmaray hanaankii gundhiga u ahaa geedi socodkaas oo ay ka mid yihiin federaalka, ilaalinta sarreynta sharciga, qaybsiga dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu helo, awood qaybsiga siyaasadda iyo hanaanka dimuqraadiga. Ummadda Soomaaliyeed kuma filna halkudhigyo aan waxba u helin iyo carqaladayn maamulada ka dhisan gobollada dalka. Dalkani wuxuu u baahan yahay in dadkiisa la heshiisiiyo, kalsooni iyo is-aaminaadda dadkiisa kor loo qaado, siyaasaddiisana lagu wado wada tashi, walaalnimo, isku tanaasul iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha dowladda heerarkooda kala duwan. Dadka Puntland dowladnimadii Soomaaliyeed ee ay dhiigga iyo dheecaanka geliyeen ma aqbali karaan in dib gaarto. Mudanayaalay mar weyn, dhinaca kale waxaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo fikir walba oo ay qabaan u xaqiijinaynaa in aanan marnaba bedelin ama yaraynayn jacaylkii iyo rabitaankii aan u haynay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa marigma doonta ah in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la'aanta arrimaha muhiimka ahaa ay dalku u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka ah. Waxaa kordhay falalkii argagixiso ee lagu beegsanayay shacabka iyadoo dowladdu kaga jawaabtay waddo xiris, taasoo culays badan ku sii noqotay shacabkii dhibanaha ahaa xal amnina aan keenin. Dhacdooyinkaas xanuunka badan waxaa ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo dad badan oo mas-uuliyiin ah lagu laayay, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Waxaan naxariista Alle u weydiinaynaa intii dhimatay. Waxaan u tacsiyeynaa eheladii caafimaad buuxa ayaan u rajaynaynaa dadkii ku dhaawacmay. Mudanayaalay mar weyn, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan arrimaha masiiriga, sida dhammaystirka dastuurka oo waqti aad u dheer qaatay, amniga iyo dhisid cudud ciidan oo astaan qaran Soomaaliyeed leh, hagaajinta wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wada shaqayntaas oo ku dhisan sharci, is-ixtiraam, faragelin la'aan iyo wada tashi. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Dhismaha maamulada dalka waxaa laga soo maray dadaallo aad u dhaadheer, waxaana galay maskax iyo muruq badan. Maanta uma baahna wiiqis iyo faragelin. Kuwa olole faragelin huwan olole siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin in lagu taageero baahidooda wixii ay ku filan yihiin lagu xurmeeyo. Waxaan leeyahay, ha loo daayo dadka reer Jubbaland iyo Galmudug inay iyagu go'aansadaan cidda talada ay u dhiibanayaan. Mudanayaal, guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen, waxa
waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay ka sugayaan dhammaystirka iyo ilaalinta dastuurka lagu heshiiyey. Dhammaanteen waajib ayaa inaga saaran ilaalinta sharciyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diyaar ayaan u nahay in aan idin kala shaqeyno dhammaystirka dastuurka iyo sidii loo heli lahaa hannaan hufan oo ku dhici karto doorasho xalaal ah sannadka 2020. Dhinaca kale, mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahadcelinaynaa kuguna bogaadinaynaa mowqifka hoggaanka baarlamaanka federaal ka qaatay sameynta sharciga doorashada oo loo dhan yahay. Waxaa xusid mudan in arrintaas muddo codsanaynay. Maantase baarlamaanku qaatay go'aanka ku habboon waxaa la wadaagi doonaa talada aan hayno guddiga aan magacowday. Sida aad sheegtana, waxay wadatashi ugu imaan doonaan maamulada dalka ka jira. Waa muhiim doorasho xalaal ah ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Mudan ayaan yamaroomi, waxaa nagu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaynu ka wada shaqeyno dowladnimadeenna, wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga: Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.